maalmihi ugu dambeeyay waxa caasimada Soomaaliland ee Hargeysa si weyn looga dalhayay dhacdo ugu ku ah caasimada Soomaaliland ee Hargeysa dhacdadan oo ahayd aroosad la sheegay in gabadhii aroosada ahayd misciinad looga soo dhigay in la sheegay in uu kulbisnaa dharka dumarka isla markaana iska dhigay in uu yahay gabadha arrintan ayaa waxa loo gudbiyay maxkamada isla markaana ilaa hadda gacanta ku haysa arrintan si looga gungaaro isla markaana loo helo xaqiiqada jirta ayaa waxa uu telefishinka caalamiga ah ee bulsha TV maanta ugu urgalay isla markaana uu soo wareystay qoyskii waroosku ku eedeeyay in ay misciinad uga soo dhigeen aroosadii uu guursanayay nin la sheegay in uu ku labisnaa dharka dumarka qoyskan ayaa waxay ka jawaab celinayaan isla markaana arrintan ay ku tilmaameen in ay tahay mid lagu aflagaadinayo isla markaana sharaftooda mid looga dhacayo saw daahir oo inta walaasheeda ma garatay waxa dhacday in walaashay reer ay in ehelkayaga ahoo in adeerkay shaqaale u noqotay ayaa dhacday shaqaalii markay u noqotay ayay maxan ku raayay inaan iska barteen inantiiba laygu rantiini waxa la tagayaa inaan aan maxaan ku dhahaytiisan loo garanaynin waxaan ku huri walaalo ii soo qabo baan ku huri iigu yeera waanu yareenanti way ii timid cabdiraxmaan waan la sheekaystay waxaan ku walaal ka waran ninka iqdhacada la sheegay waxay tii walaal waan isjecelay waan isguursanayna ninkii baan lambarkiisa la soo siiyay lambarkii baan garaacay waxaan ku huri cabdiraxmaan ma tahay haabiigu yiri waxaan ku huri walaal dambayga ka soo gashay haye la tagaysay baan yiri baan ku huri inanta aad la tagaysay walaasheed baan ahay qof weyna looga qurux badan ina yaro dee laga kaxaysto maxaan ku raayay xaafad laga kaxaysto oo dadkoodu nool yahay ilaahay ba arsaaqada bixiyo oo arsaaqadu waa mawjiid ee walaal u kaalay waal dadkii dhalay baan ku huri waayahay buu igu yiri cabdiraxmaan wuu iga aqbalay wuu yimid markii uu yimid cabdiraxmaan aabahay baan wuxuu yiri aabba laba been xalaal waa la isasiiyay si aan siinaya ana walaalada soo diraye walaalkay buu ku wareejiyey walaalkay hadduu ku wareejiyey aabahay inanta markii la meheriyey ayay tagtay aabba sidii ugu yimid aabba uu ku yiri aabba isma haysto aabba wuu kaxeeyey hadduu uu raaciyey wuxuu yiri aabba wuu naga tagay aabba dardaarankiisa oo nasiinaya aabba dardaarankii markuu nasiiyey anaguna dardaarankii baan raacnay 12 qof baanu ku tagnay meesha 12 qof aroosada mooyaane 10 kale waan soo noqonay iyo milxiisadii waanu ka nimid 12 qof baanu ahayn milxiisadii aaminaanu ka nimid hadii aan ka nimid milxiisada aniga dhalay waa walaa inantayda waa tambaleeg ko wey soomaal wax ku tira boqor wal baqata tabta koor baqata kolki alla wax ka siiyo banka qaadin gabadhayda sida ku hooya sidii waa gabadhii lagu hooyay sidee la yaa lagu kaxaystay gabadhii saati aan tan arinta dib igu soo noqotay anigu wanaag mooyo xumaanba kama aan kalinayn ee maalinta beenkiin inta aroos ka la hooyay hooyay ee ninkaasna wuxuu markii hore noo sheegay inay inanta dir la isugu guursanaya dad jaarka umaduna nacayaan si aan lumran lagu kaxayo buu yiri dirlay inagu guuray inanta dirlay baan ku raacnay anaga wixii aan u qaban karina u qabana jaarnimo hadalkaan ka codsanay markii hore ninkaas naga diiday oo yiri baa la yiri degdeg la igu hooyo waan guxaynay 19 qof aan u guxaynay inanta marxiisada iyo inanta aroosada oo kaliin kaga nimi hal saac baan daqiiqad gurigeed baan guriga joognay hal saac baan wada joognay 9 iyo barkii barta ka tagnay 10 oo buuraana waa soo noqonay hadaan ahana anaga guriga la igara cadal iga raaciyeena fasaxii taan ka yareen tii taar mid dambaan oo fanaan soo saxay tahana kidna aad ila rasuma la kumay kidna aan maxsoo noqod guriga baan la geeyay hadaan la geeyay gurigan kula noola kadibna markaa aan fiidkiisa xanaan ugu tuninkuna ma doonan jeeynantan habararka kuwa aan bartay ii keen anaga dib aan iska kabin jacalan jiray maye barasho ma baahniyay igada ninkan kharashkan uu ka baxay uu leeyahay kharash ma iga baxoon doonaya yuu ka doonaya cidu ka doonaya waayo waxaan leenahay halka kharashku halka aad ka doonaysaa yaqaan anaga kharash cidu naguma leh mana rabno isagu baanu ka maqlayna ee la soo dhigay meesha waxaanu shaqaday kulama inantii milxiisada ahayd waa taa dumarkii hablihii galbiyey waa kuwa gurigii laga raaciyey waa kan goobjoog baan lahaa markii loo feenayey ee la raacinayey ayga wada ma baxen ninkan la sheegayo yaran iyo naagta lagu sheegayaana inuu jiro iyo inuu noolyay de wax qalbiga igu tala maayo waxaan aqaanana maayo waxaan meesha ka fariyana maayo waa sheeko bari dambe aloo toon jooga meesha ayaa u soo baxday oo ninku muxuu ahaa nin marya xilan ba habeen loo yimid oo he waa tinu erinad oo he oo makiiba ahaa ninka waa aragtay ninka lasoo dhigay meeshana waa aragtay runta iyo beetana intaasaba isaga fal.